بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان باخيارتا هوذا نغالا سعوتاي كسو دوادا داو ديال وربحين غار او اي نوغها لينو ورار دن دين عادل كيتوبيا داو ديال وربحين تاني نوغسو دن هدو الله ادمو قضا بداعات كو مغلي دون تان وحا كمين نغان دونا دولو دا ايتوبيا يا وحيشاكتاي ان عيدا مدا اوتا يدا واناكسن بدا اي يدو سمايساي سلاماركاسنا عيدا مدا سيا شقد dooda bilaabi doonaan waxana magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia gaaray wafti ka socda dalka Ruushka oo ah ciidamada badda ee dalkaasi Ruushka kuwaas oo heshiis ay kala saxiixdeen ciidamada badda ee dalka Ethiopia faafahin ayaynu ka bixin doonaa haddii la idmo dhinaca kale dawladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay cunaqabateyntii ugu dareed ay ku soo rogtay dalka Ethiopia iyada oo laba cunaqabateynood oo hore sidani oo kale dawladda Mareykanku horay u sheegtay in ay Ethiopia ku soo rogtay iyadana faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa haddii la idmo hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Mubashir Dubad ayaa waxa uu sheegay in meel aad u wanaagsan uu marayo wadahadal u dhaxeeya deegaanada Soomaalida iyo Canfarta oo ku dagaalamay marar kala duwan xadka ay wadaagaan labada deegaan oo ay isku haystaan dhulkaasi iyadana warkeena ayaad ku maqli doontaan qodobadaasi iyo kuwa kale ayaadna daawadayaalaad ku maqli doontaan warkeena taariikhdu waa 18ka bisha 2aad 2022 ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno haddii aynu ugu horreynba daawadayaal ku bilowno dawladda Ethiopia waxay sheegtay in ay soo saartay soona saareysa oo ay shaqadaasi wado oo ah ciidamo badeed oo noqonaya kuwa ugu tayada wanaagsan guud ahaanba qaaradda Afrika Ethiopia oo aynu ognahay inay bad iyo xeeb midna aysan lahayn ayaa warkani maanta soo saartay iyada oo wafdi ka socda dalka Ruushka oo ah ciidamada bad ee dalka Ruushka ay kulan la yeesheen ciidamada bad ee dalka Ethiopia ayna kala saxiixdeen heshiisya ka kooban qodobo wafdi ka socday ciidamada badda ee Ruushka ayaa dalka Ethiopia soo gaaray waxa ayna kulan la qaateen hoggaaminta ugu sarreysa ee ciidamada badda Ethiopia waxa la kala saxiixday heshiisyo lagu tayeyn doono ciidamada badda ee Ethiopia iyo wada shaqeyno ay yeelan doonaan labada dhinac Waftiga Ruushka ka socda ee Ethiopia booqday ee ciidamada badda ee dalkaasi Ruushka saraakiil kamida ayaa waxa ay indheeyeen qaab dhismeedka loo dejiyay ciidamada badda ee Ethiopia waxayna sheegeen in Ethiopia ay ku hawlan tahay dhismaha ciidamo badeed tayaysan oo guud ahaanba gobolka tusaale u noqon doona dalka Ruushka ayaa waxa uu qayb ka noqon doonaa dhismaha ciidankan oo la sheegay in ay wax badan ku soo kordhin doonaan mandaqada Geeska Afrika Ethiopia waxay sheegtay in ay soo saareyso ciidamo muhiim ah isla markaasina ah ciidamo badeed waxay sheegtay in ciidamadeeda ay tababarka soo dhameeyeen qayb ka mid ah kuwana ay u socdaan tababarka sidoo kalena agabkii ciidamadani ay ku shaqeyn lahaayeen ayaa Ethiopia ay sheegtay in ay diyaar yihiin dawladda Faransiiska ayaa horey u sheegtay in Ethiopia ay ka caawin doonto ciidamadeeda badda isla markaasina ayadu ay Ethiopia ugu deeqayso agabkii ay ku shaqeyn lahaayeen ciidamada badda ee dalka Ethiopia Ethiopia xeeb iyo bad midna ma laha haddana waxa ay ku hawlan tahay ciidamo badeed kuwaas oo ka hawlgali doona geeska Afrika dhawaan ayaa waxa soo baxay warar sheegaya in Ethiopia ay doonayso in xeeb kamid ama bad ama dekad kamid dekadaha Soomaaliland ay hanan doonto oo ay xoog iyo xeelad miduna ay ku heli doonto balse waxa arintaasi beeniyay xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in aysan waxba ka jirin arrimaha ku aadan in dekadda Sela Ethiopia ay doonayso in ay qabsato si kastaba dawladda Ethiopia aad ayaa loo hadal hayaa ciidamadan ay isku mashquulisay ee badeed kuwaasi oo marar kala duwan ay soo bandhigtay bil kaliya unbaa laga joogaa markii Abiy Ahmed hortiisa ay dowladtu ku sameeyeen ciidamada badda ee dalka Ethiopia waxaana garab siinaya ciidamadaasi dowladda dalka Faransiiska oo iyadu ballanqaadkaasi fulisay mar uu imaaday madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron dalka Ethiopia ayay heshiiskaasi kala saxiixdeen ra'iisul wasaare Abiy Ahmed haddana dawladda Ruushka ayaa ay kala saxiixdeen heshiis cusub oo maanta ay gaareen isla markaasina ay ku wada shaqeyn doonaan ciidamada badda Ethiopia iyo kuwa Ruushka dhinaca kale dawladda dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in cunaqabateyntii saddexaad ay ku soo rogtay dalka Ethiopia iyadoo dawladda Mareykanku sheegtay in Ethiopia arrimo ka dhan ah xuquuqda aadanaha
ay ka geysatay gobolka Tigreye. Dalka Mareykanka ayaa Itoobiya ku soo rogay cunaqabatayn horle oo waddada u xaaraysay inay gooni loo sooco xubnaha ka qayb qaatay dembiyada dagaal ee shacabka Tigreega ka dhanka ahaa. Sidoo kalena sharcigan cusub ee dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday ayaa waxa uu jihaynayaa in la xadido dhaqdhaqaaqa xubnahani iyo weliba in hantidooda la xaraasho. Waxaa dowladda Maraykanku ay sheegtay in cunaqabataynteni ay tahay midii ugu adkayd. Horey ayaa Maraykanku laba cunaqabataynood oo dhinaca dhaqaalaha iyo socdaalka ay ugu soo rogtay saraakiil iyo shaqsiyaad muhiima oo ka mid a waddamada Itoobiya iyo Eritrea oo Maraykanku ku eedeeyey in arrimo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka geysteen gobolka Tigree. Hadda cunaqabataynten ayaa Maraykanku uu sheegay in ay tahay mid ka culus kuwii hore oo dhan, islamarkaasina tallaabo looga qaadi doono dadkii ka dambeeyey dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Tigree. Maraykanka ayaa cunaqabataynteni ku soo rogay Itoobiya iyo saaxiibadeeda kale ee la aaminsan yahay inay ka qayb qaateen gaboodfallo la sheegay inay ka dhaceen gobolkaasi Tigreega. Waayihii u dambeeyey warar ayaa sheegaya in uu jiro wadahadal la doonayo in lagu dhameeyo xiisadda waqooyiga dalka Itoobiya oo Maraykanku uu ka yahay qayb. Haddaba tallaabadan Maraykanku uu qaaday ee cunaqabataynta hortale uu dalka Itoobiya ugu soo rogay ayaa loo arkaa in qorshihii wadahadal uu socon waa, islamarkaasina tallaabadani ay qaaday dowladda Maraykanka. Sidoo kale tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalinnimadii 15 saraakiisha ugu sarreysa ee TPLF ay caalamka ugu baaqeen in tallaabo laga qaado kuwii xasuuqay shacabka Tigreega islamarkaasina ku soo rogay oo ku sameeya cunaqabataynta soconaysa 16 bilood oo xidhiidha. Iyadoo dhibaatooyinkaasi oo dhan ay jiraan ayaa beesha caalamka qaramada midoobay reer galbeedka iyo waddamada kale ay ka aaminsan yihiin wixii ka dhacay gobolka Tigreega ayaa waxaa yidhi saraakiil sarsare oo ka mid ah TPLF oo ku jira afhayeenka jabhadaasi Geeta Jawreedha. Dhinaca kale deegaanka Soomaalida, hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka ayaa sheegay in uu jiro wadahadal fiican oo u socda deegaanada Canfarta iyo Soomaalida oo isku haya xadka ay wadaagaan labada deegaan, islamarkaasina ah dhul muhiima oo Soomaalidu ay leedahay balse Canfartu ay ku doodaysay waayihii u dambeeyey, welibana qaar ka mida ay dagaal ku qabsatay oo iyadu hadda gacanta ay ku hayso, kuwa kalena iyadu ay weerar ku tahay. Hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Mubashir Dubad ayaa waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay marayaan wadahadallo u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta oo ku aadan xallinta khilaafka dhulka ee u dhexeeya labada deegaan, isaga oo xusay in wadahadalladan ay garwadeen ka tahay dowladda federaalka Itoobiya. Si kastaba, dhulkaasi ee lagu dagaalamaya ka midka ah galbeedka gobolka City ayaa 3 degmo oo ka mid a oo kale ah Garba, Ciise, Cadhayto, Candhuufo, saddexdaasi ayaa dowladdii ka horreysay midda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley waxay ku wareejisay deegaanka Canfarta iyada oo aan la aqoonin sabab ay ugu wareejisay, maadaama oo 3 degmo iyo dhulka kale hoos yimaada aysan ahayn dhul Canfareed, deegaan aysan u ahayn, xataa aysan jirin hal qoys oo Canfar oo dhulkaasi deganaa. Laakiin waxaa xilligaasi ku qasbay Cabdi Iley iyo xukuumaddiisii dowladdii federaalka ee xilligaasi Tigree way hogaaminayeen, waxaana la aaminsan yahay in istaraatiijiyado dheeraada ay ka lahaayeen arrimaha ku aadan dhulkaasi ee Soomaalida dhulkeeda ka midka ahaa ee Canfarta lagu wareejiyey. Markii xilka uu qabtay madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu fadhiisiyey golihiisa wasiirada, waxayna ku dhawaaqeen inay jabiyeen sharcigii horey loogu wareejiyey dhulkaasi Canfarta, islamarkaasina ay ku dagaalamayaan oo dhulkooda ay soo dhacsanayaan. Wax yar kadib arrintaasi waxaa soo faragelisay dowladda federaalka Itoobiya, waxaana markiiba isdhimay oo halkiiba ku baaba'ay go'aankii dowladda uu hogaaminayo Cagjar ay ku dhawaaqday ee ahaa soo celinta dhulkaasi. Dhulkan oo ah dhul muhiima, islamarkaasina istaraatiiji ah, ahna dhul aad u badan, ayaa Canfartu sheeganaysa oo ay ku dagaalamaysa gacanta ayayna ku dhigtay oo dagaal ayay ku qabsatay deegaano ka mid a dhulkaasi. Hadda hoggaanka nabadgelyada ee ka hadlay arrintaasi ee sheegay in wadahadal muhiim ah oo meel fiican weliba maraya ay leeyihiin Soomaalida iyo Canfarta ayaan la ogeyn sida uu yahay, laakiin dadka inta ugu badan waxay qabaan
in dhulkaasi la doonayo inta ugu badan ugu yaraan in lagu wareejiyo canfarta. Dadka deegaanadaasi ayaa iska diiday in ay la noolaadaan canfarta, maadaama oo dhulka aysanba canfar deganayn waxa ku noolla ay yihiin Soomaali. Soomaalidaasi waxay diideen in ay ka mid noqdaan canfarta. Dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda oo iskaashanaya ayaa dadkaasi ku qasbaya inay canfarta ay la noolaadaan oo ay ka mid noqdaan, waxaana xaaladdu ay u muuqataa in jujuubkii weli uu sii socdo, mana ogin wax intaasi dheer, iyada oo wada hadalkan uusan ahayn mid la ogaa ama la shaaciyey. Maalmihii lasoo dhaafay dadaynu wareysanay ayaa waxay ku doodayeen oo ay sheegayeen in canfarta markii dagaaladu ay soconayeen, maxaabiistii laga qabtay, gaadiidkii iyo hantidii laga qabtay ee Soomaalidu ay ka qabatay oo dhan dib loogu celiyey, balse waxay sheegayaan in gaadiidkoodii, dadkii qaar ka mida, iyo hantidii Soomaalida canfartu ay dagaaladaasi ku qabsatay ay ilaa iyo hadda ku maqan yihiin oo aan loo celinin, halka canfarta waxeedii oo dhan dib loogu celiyey. Warbixinta aynu uga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya intaasi ayay nagaga egtahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhinaca kale ee Soomaaliya, haddii aynu aadno, jahawareer aad u xooggan ayaa ka taagan kursiga uu tartamaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyada oo habeennimadii xalay toosiq dhexa markay ahayd guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay soo saareen war ay ku sheegayaan in gebi ahaanba la hakiyey qabashada doorashada ee kursigaasi tirsigiisu uu yahay 86. Kadib markii 10 daqiiqo ay ka soo wareegtay ayaa la sheegay in laga saaray bartii guddiga doorashooyinka ay lahaayeen oo ay ku lahayeen Facebook oo ayagu ay soo geliyeen. Kadib daqiiqado yar kadib ayaa haddana guddiga doorashooyinku war ay soo saareen, waxay ku sheegeen in la jabsaday bartii guddiga doorashooyinka ama akoonkii guddiga doorashooyinka ee warka ay ku baahin jireen, iyada oo ay wararkaynu helayno ee hoose ay sheegayaan in guddiga doorashooyinka ay isu khilaafeen arrintaasi ku aadan in la hakiyo qabashada doorashadiisa kursiga uu Fahad Yaasiin u tartamaya ee tirsigiisu uu yahay 86. Qaar ka mid a guddiga doorashooyinka ayaa gebi ahaanba ka soo horjeeda in kursigaasi la dib dhigo doorashadiisa, halka kuwo kalena ay doonayaan inay la dib dhigo oo ay ku dhawaaqeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin isagu uu ka shaqeeyey in qoraalkaasi laga saaro barta ay guddiga doorashooyinku soo geliyeen ee baraha bulshada ay ku leeyihiin, maadaama oo uu yahay nin aad u saameyn badan. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ku gacan saydhay go'aanka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal oo lagu hakiyey doorashada kursiga hoob 86 ee loo xiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo la filayo in ay dhacdo axadda inagu soo aadan oo beri dambe hadduu Alla idmo. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in warqadda ka soo baxday guddiga heer federaal ay tahay mid been abuura, isla markaasina aysan jirin cabasho ka soo gaadhay kursiga hoob 86. Kadib markii guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle iyo dhammaanba wakiilada guddiyada heerka federaal iyo xallinta khilaafaadka ay arkeen warqadda lagu baahiyey baraha bulshada oo faraysay inay ay hakiyaan kursiga hoob 86 oo aan wadan wax faahfaahin ah iyo sababo lagu hakin karo kursi qabashadiisa la shaaciyey, ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabeelle asaga oo gudanaya waajibaadkiisa qaran iyo heshiisyadii madasha wada tashiga qaran iyo dhammaanba habraacyadii doorashada dalka, waxa ay idin xaqiijinayaan in guddigu uusan soo gaarin wax cabasho ah oo ka timid kursiga ku xusan kor, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Kursiga ayaa waxaa baarlamaankii 10-naad ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waxaana warqadani ay ku soo aadaysaa iyadoo guddiga horey u soo saaray warqad lagu joojiyey islaa kursigaasi oo haatani la sheegay inuu kula tartamayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkastoo aysan jirin cid kale oo la og yahay oo kursigaasi u tartamaysa. Guddiga ayaa waxa ay tibaaxeen in laga been abuurtay sixidda ama saxiixa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban, kaasi oo saxiixiisa lagu arkay warqadda la faafiyey. Si kastaba, jahawareer ayaa ka taagan xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo 4 qoraal oo kursigaasi ku aadan ayaa soo baxday. Dadka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu khilaaf uu kala dhexeeyo Fahad Yaasiin uu doonayo in tallaabo laga qaado kursigaasi. Magaalada Beledweyne oo kursigan doorashadiisu ay ka dhacayso axadda inagu soo aadan hadduu Alla idmo, ayaa waxaa gaadhay
ciidamo hor leh kuwaasi oo la sheegay in ay iyaguna ka shaqaynayaan sidii Fahdi Yaasiin kursigaasi loogu qaban lahaa. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ay gaadhay diyaarad siday ciidamo badan oo la sheegay inay ilaalo u yihiin Fahdi Yaasiin. Ciidamadani ayaa markii hore ka amba baxay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadancade, waxayna hor u dhac u yihiin safarka la taliya amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kursiga uu rabo Fahd Yaasiin ee hoob 86 uu haddana ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa waxaa doorashadiisu ay qabsoomi doontaa 20-ka bishan oo ku beegan xadda ay nagu soo aadeenna. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in goor hore oo maanta ahayd Beledweyne la geeyey ergadii Fahd Yaasiin, kuwaasi oo la dejiyey goob amnigeeda aad loo adkeeyey, taasi oo ku taalla agagaarka xerada Amisom ee deegaanka lagu magacaabo Ceel Jaalle. Sida uu qorshuhu yahay, Fahd Yaasiin ayaan u gudbi doonin gudaha magaalada, waxaana la filayaa inay halkaasi u gaaro maalinta Axadda iyada oo doorasho u eegta uu ku qaadanayo kursigaasi lagu qaban doono gudaha xerada Amisom. Kursiga Fahd ayaa waxaa ka taagan cabasho xooggan iyada oo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu hakiyey qabashada doorashada kursigaasi, inkasta oo ku gacan saydhay go'aankaasi guddiga doorashooyinka heer shabeelle. Warkeennina intaasi ayuu ku egyaa. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.